dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday sida al-shabaab ula dagaalantay ee dalka looga xoreeyay in si la mid ahna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya in ay afduub ku sii haystaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka in looga xoreyn doono fariin toos ah oo hanjabaad ah oo ka soo baxday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinku soo koobo waxa ay ka dhigan tahay xaaladda siyaasadeed oo markan u muuqanaysa mid waji cusub yeelanaysa iyo fariintan hanjabaadda ah waxa xilligan ku soo beegay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal dhamaantiina muuqaalkan meel fog gaarsiya aragtidiinana qaybta faalada ama comment kaga soo dhiibta hagaagkan ku bilaabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay fashilka wada hadaladii u socday xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ee toddobaadkan la shaaciyay inay burburtay guud ahaan wada hadaladaasi waxa ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay qoraal ay arintan kaga hadlayso qoraal uu ku baahiyay boggiisa Facebook wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ku muujiyay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay loona dhaariyay dalka sida al-shabaab ee dalka looga